السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك جراتي في قضبة الحلقان داوان دونتان نوحا كاميرا سومالي لانو كدل بطي ودن كي توبيا إن يوسوق عن قليسو قرات جامع قرات علي وهاتن كحيران مقالة أرديس أبابي عاصمة ودن كي توبيا دولة فدرال كي سومالي يو بدشي قبي هامبا استراتيجية دياي كولا دقال لما يسي كوح دال شبابا حوغا كلا قديسان وكسو بحاياها كولان كودح مري مقالة الدوحة اي عاصمة دالك قدر رئيس الوزارة حمسة عبد البره اي مدح وينه هوري دالك محمد عبدالله فرماجو فافاهنا كلا دوان وكسو بحاياها الشباب ويرن عروسكو قادي ديگان كنور دوغلي اي قبل كشبه لها دحي iya dagaal culus oo halkaasii ku dhaxmay iyaga iyo ciidanka dawladda Soomaaliya oo garab ka helay dadka deegaanka akhbaraadka dibadda waxaa ka mid ah dalalka Ruushka iyo Saudiga oo gaaray heshiis si weyn kaga caraysiin kara dawladda Mareykanka qodobada ayaa wixii kale soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalhi raali ka noqdo diyaar garoba saaxiibayaal isku soo noqon haboon mar kale halkani waa Gara TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka dalbatay dawladda Itoobiya inay u soo gacan galiso hoggaanka guud ee beesha dhul bahante Gara Jaamac Garaad Cali oo la soo wariyay in lagu xayiray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya isla markaana baaritaan lagu sameynayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa digeeda dalka Itoobiya waxay kala hadashay in lagu soo wareejiyo garaad Jaamac Garaad Cali way ku eedeynay suho inuu sabab u ahaa dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay waxana xogtu ay sheegaysaa in Soomaaliland ay dalabkaasi u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya garaadka guud ee beesha dhul bahante garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku sugan hadda magaalada Addis Ababa waxana la soo wariyay in dawladda Itoobiya ay xayiraad saartay kuna bilowday baaritaan iyo su'aalo la xiriira shakhsiyadiisa iyo inuu ku lug leeyahay xubno ay kor hore dawladda Mareykanka ku dartay liiska kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab kuwaasoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo weydiimaha kale ee Itoobiya ay warsanayso garaadka guud ee beesha dhul bahante sababta ay Soomaaliland dalabkani ugu gudbisay Itoobiya ayaa waxay tahay iyadoo cuskanaysa in Itoobiya iyo Soomaaliland ay leeyihiin xiriir soo jireena iyo heshiis dhigaya in la isku wareejiyo shakhsiyaadka iyo dadka dambiyada galaha ee gabaadka ka dhigta labada dhinac iyadoo horey Soomaaliland shakhsiyaad badan way ka dalbatay Itoobiya gacanta ugu galisay kadib markii ay soo galeen magaalooyinka Soomaaliland dadka ay horey Soomaaliland ugu dhiibi jirtay Itoobiya waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsanaa jamhuuriyadda Soomaali Galbeed ee ONALIF ka hor intaanay heshiiska la gelin dawladda Itoobiya waxana sidoo kale Itoobiya ay u gacan galisay dhowr mar Soomaaliland xubno ay ku eedeynayso falal argagixiso iyo arrimo kale waxaa si xusin mudan in garaad Jaamac Garaad Cali Addis Ababa uu ku sugnaa labadii maalmood ee ugu dambeysay garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha dhul bahante ayaa bishii February ee sanadkani Laascaanood kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Soomaaliland kaasoo socday sagaal bilood ugu dambeyna sababay in ciidamada Soomaaliland laga soo saaro fariisimahoodii gobolka Sool haddana ay ku sugan yihiin degmada Oog oo kaliya Itoobiya hadii ay diiddo dalabkani Soomaaliland ee ah in loo soo gacan galiyo garaad Jaamac Garaad Cali waxay noqonaysaa markii labaad ee sidani oo kale Itoobiya ay Soomaaliland uga diiddo qof ay ka dalbatay in loo soo gacan galiyo Itoobiya ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin sababta keentay xayiraadda garaadka dhul bahante iyo waxa ay ka yeelayso dalabka ka soo gaaray dhanka Soomaaliland
اللي حريرين قعانتا لوسو قليوه قراد جامع قراد علي سومالي لان وحيا ميسانتا هاين قراد كو إساقو كدن بييقو دهان با عرادي كرد عدي قبل كا سول إيادو خوري سومالي لان أي أشيك تاي إندن عيادا أي كولادaga لما يسوما غالادا لاس عانود أي يهين كو حارقك حيساه أو بنان كا كسو دولي دولادا سوماليا أي وحي بدشي حالادي دagal كا كردن كا أرور كا الشباب ايكا سعدي قدها ودن كا سيداسي وحا أشيكي ورباحين تا سراكيل سرسري أو كمي داها دولادا كوا سعود صدي إنان مقعو دالي شيئين سببتو آها لومو أقلا إن أي ورباهين تلو داگان بدالكا إسراتيجيادا دagaalكي كردنكا الشباب أيا كدن بيسي ويراركي لحيا لباتنكي بشي خوري الشباب أي كو قادين سالدقا عيدمادا دولادا يتولادا عاوسويني أو داعداها قبل كغل قدود دولادا الصوماليا أيان وليكاها لين غصارها كرد الشي ويراركي عاوسويني هسايا شي سراكيشا أمنيقا إلاها اللي ورباحين تاوحاي حقيقيين إن لغود ديلي طمانان لغونا داوعي إنكا بادان بقول إيا الليحدان غاركود نولي للا إياهاي كواسو دامان تود باكاتر سنا عيدا مادا قرانكا حيالة دا عصوبي دولادا الصوماليا إقادة تايا إيا أحاول غلادا أيهو غامين إياان دادكا إيا عيدا مادا ديگانكا حالكا عيدا مادا دولاد دونا أي كالمين دونان سيدا أي شيغين سراكيشا دولادا ايا خوري عيدامادا ديگان کا اسين جرتا يو خوب ايو ان داو عودا لقادو قرشاها عصوب ايا انتاسي كو كردين اياها ان كونو اي قويسوسكو دا كو بيشان لسيو عيدامادا ديگان کا انتا اي هول قلادا سي كو جران هيا دا سردون کا ايان بسوغي دا قران کا ايان نسا ايا لوحل ساري ديوان گلين تا ايا شان دا انتا عيدامادا ديگان کا iyadoo qorshaha muddada fog uu yahay in la qarameeyo sida ay sheegeen saraakiisha la hadashay warbaahinta taliyihii hore ee hay'adda NISA sareeyay guuto Cabdiraxmaan Tuur yare oo ka mid ah saraakiisha dawladda ka caawinaysa abaabulka dadka deegaanka iyo raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan booqasho ku jooga dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulanka ayaa yimid ka dib markii uu raisul wasaaruhu booqasho ugu tagay madaxweynaha hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo degan dalkaasi oo isagana hadda uu ku sugan yahay Xamse ka dib casuumaad uu ka helay madaxda sare ee dawladda wadanka Qatar labada mas'uul ayaa iska xaqoreystay xaaladda guud ee dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka adag ee haatan lagu jiro kooxda Al-Shabaab sida lagu sheegay warka ka soo baxay kulankaasi Xamse oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyay doorka kaga aadan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ba garab istaaga ciidamada ku hawlan xoreynta wadanka Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynihii hore ee wadanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyay raisul wasaaraha iyo wafdigiisa booqashada iyo salaanta ay ugu tageen, waxaana u rajeeyay dawladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed ba horumar iyo midnimo. kulanka ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaana dawladdu ay ku mashquulsan tahay dagaal adag oo lagu jiray kooxda Al-Shabaab kaas oo haatan maraya meel wanaagsan Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dawladda federaalka ku taageeray gulufka culus ee xilligan ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab si looga ciribtiro guud ahaan ba wadanka Soomaaliya hawlgallada dalkeena looga xoreynayo argagixisada inuu diido nolosha amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay waana waajib in la garab istaago ciidamada xoogga dalka si aan u xaqiijino dalkeena oo xorka argagixisada ayuu yiri qoraal uu ku taageerayay Farmaajo ee dagaalka ka dhanka argagixisada si kastaba hore sidan iyo kale waxaa dooxa ugu kulmay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha guud ee siyaasadda wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegaya in aroornimadii maanta ay kooxda Al-Shabaab weerar culus ku qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolkaasi halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka weerarkani waxa xigay dagaal toos ah oo u dhaxeeya ciidamada Huwanta ah iyo kuwa weerarka qaaday kaas oo la sheegay inuu saacado dhowr ah ka socday deegaanka
kooxda weerarka soo qaaday ayaa beegsatay saldhigyo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleedu ku leeyihiin deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale inta uu weerarkani socday ayaa waxaa la maqlay qaraxyo xooggan oo ay adeegsatay kooxda Al-Shabaab ee weerarka qaaday sida aynu ka soo xiganay dadka deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil u hadashay milatariga dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay sameeyeen iska caabin isla markaana uu weli socdo hawlgalka lagu soo afjarayo shabaabka soo qaaday weerarka. Macadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkani iyo dagaalkani ka dambeeyey ee u dhexeeyaha kooxda Al-Shabaab ee isa soo qadintay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee macawisleyda loogu yaray. Warar madax bannaan ayaase sheegayaha in 10 loo dhigay shabaabkii weerarka ku soo qaaday deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo ku soo aaday xilli lagu jiray foojignaan sare. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay sidani oo kale kooxdu weerartay deegaanka Daru Nimca oo hoostaga degmada Nuuri Good, kaas oo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi kadib gurmad xooggan oo ay xileen. Si kastaba, Nuur Dugle oo u dhow masaajidka Cali Gaduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib gulufka xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wajahday kooxdani argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weerarkani ayaana ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda qaranku uu weli joogo gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu shalay gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, halka uu ka wado abaabulka dhanaha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa xilligani weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo islamarkaana loo soo gabangabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada, iyadoo qorshuhu yahay in loo gudbo wejiga labaad oo ay ka qayb galayaan dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ku siman waxa uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo dhowr ciishana soo joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ugu dambeyntiina u soo gudbay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah inaanu ka soo tagin furimaha dagaalka ilaa laga soo gabangabeynayo wejiga koowaad ee dagaalka looga sifeynayo Al-Shabaab deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka dibadda, Sacuudiga iyo Ruushka ayaa ku heshiiyey in ilaa dhammaadka sanadkani ay sii wadaan dhimista ay ku sameynayaan wax soo saarka saliidda. Heshiiskani ayaa suuqyada tamarta caalamka ka dhigaya 1.3 milyan oo barmiil oo saliidda cayriin ah maalinkii, taasoo sare u qaadi karta qiimaha saliidda ee caalamka oo dhan. Go'aanka Riyad iyo Moscow ayaa qiimaha halkii barmiil ee saliidda ah gaarsiiyey $90, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyay tan iyo Noofembar 2022. Tallaabadan ay qaadeen labada waddan ayaa kordhin karta sicir bararka iyo qiimaha shidaalka baabuurta, waxay sidoo kale cadaadis cusub saari doontaa xiriirka Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa boqortooyada uga digay sanadkii tagay inay jiri doonaan cawaaqib uusan faahfaahin oo ka dhalan kara inay Ruushka kula saaxiibto dhimista wax soo saarka saliidda cayriin xilli Moscow ay dagaal kula jirto dowladda Ukraine. Hadalkani way baahisay wakaaladda wararka dowladda ee Saudi Press Agency ayaa lagu sheegay in dalka uu isha ku hayn doono suuqa una qaadi karo tallaabooyin dheeraad ah haddii loo baahdo waqti kasta. Dhimista dheeriga ah ee mutadawacnimada ah waxaa loo qaaday si loo xoojiyo dadaalada taxadarka ah ee dalalka OPEC, iyadoo ujeedku uu yahay taageeridda xasiloonida dheelitirnaanta suuqyada saliidda, ayaa lagu yiri qoraalka wakaaladda wararka ee SPA oo soo xiganaysa sargaal aan la magacaabin oo ka tirsan wasaaradda tamarta ee Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee dalka Ruushka TASS ayaa iyaduna soo xigatay Alexander Novak,
وزير كحجان كتمرتا إن ويريه إن موسكو أي سي ودي دونتو دميستا صدح بغول أو كونو برميل مالين تيبا وراكي وقدن بيه الصومالي دا يا عالم كبوانا غاينتا نبت قليل.